maanta xaaladaha la helay maanta waa 24 saac la soo dhaafay waa 13 qof wey 10 lab ah ama rag iyo 3 dhediga Soomaaliland waxaa laga helay 5 8 Soomaaliland waxaa laga helay 8 banaadirna waxaa laga helay 5 isku darkooda marka waa 13 da'du maanta laba da' kaliya aad ugu badan tahay da'da 20 ilaa 39 waa 77% laakiin da'da 40 iyo 49 jirtaana waa 23% marka halkaas ay 100% ku tahay maanta 22 jir ka yar lamana hayo 60 sano jir iyo ka badanba maanta lama hayo dhimashadu maanta waxay ahayd wax dhimasho maanta ma jirin alxamdulillaah wax dhimashahay maanta ma jirin tirada guud ee dhimashada wadanka dhana waa 67 awal hore loo sheegay waxaa ka bogsatay 12 qofood maanta tirada guud ee dadka bogsaday waa 265 qof walaalayaal maanta haddaad u fiirsataan ilaahay idinkiis banaadir waxaa laga helay maanta 3 haddaad ogaa jirteen bilihii u horreeyay March iyo April iyo bilowga hore May oo dhan banaadir hadda jir aad u badnaa jirtay hadda waxaa ku soo xusanaysa soo socota waa Soomaaliland halkaas waxay cadeynaysaa iyo goboladii kale weli ma hayno oo halkan kuma jirto hadda geeridii ka dhacday midalba cadaada laga sheego kale kuma jirta halkan sababtoo ah ma cadeyn karno inuu ahaa COVID-19 iyo kale laakiin hadda waxaad ogtiin maanta gurmad xoog lahaa baxay gurmadkaas wuxuu wadaa baaritaan uu soo samayn doona wixii kasoo baxa kadib halkaas cadaadeen laakiin galmudug weligeedba waa ku jirto laynka kama maqnayn taas waa qodobka jira qodobka kale oo aan rabaa inaan ku daro waxay tahay hadda cudurkii xamar baa la yiri waa laga cararo xamar cudur baa ka dilaaca laga cararo waxay keentay cararidii inay goboleed uu gaaray oo goboleed maanta uu si fiican u hayo kaysaskiina badan yihiin weliba iyadoo wacyigelintuna aysan weli si fiican uga hirgelin laakiin waxaan rajaynaynaa wacyigelinta markay si fiican uga hirgasho oo ay dadku ay qaataan talada ay qaataan weeye wax imaan doonaan fiicnaanta ay gaari doonaan waxaad ogtihiin dadku hadday dhagaha ka furaystaan wacyigelinta hadday dhagaha laga furaysto ya waxa imaan doona in dad badan ay jiradaan oo dad badan cudurka uu ku dhaco ayaa imaan doonta dad badan markuu cudurka ku dhacana awoodda caafimaadka ee daryeelka caafimaadku waxaan cabsi ka qabnaa inay ka jawaabi weyso waxaa soo dhan haddii marka wacyigelintu la qaadan waayo oo lagu dhaqmi waayo waxa imaanaysa in dad badani uu cudurka ku dhaco hadduu dad badan cudurka ku dhacana awood uma heli doonaan kaadiriinta caafimaadka iyo goobaha caafimaadkuba inay dhammaan dadkaas ay qaabilaan oo wax u qabtaan oo awooddoodii ka badanaysaa marka qodobka jira waxa weeye wacyigelintu waa number one waa udub dhexaadka cudurkan wax looga qaban karo haddii iyada la waayo haddaan sugno inuu dadka dhan ku soo dhaco waxaa halkaa imaan doonta in awooddii daryeelka caafimaadku uu hoos u dhaco arrinkaas dhimashadu marka ay badato maanta waxaan milicsaday oo gadaal u milicsaday dhammaan dadkii dhintay ayaan gadaal u milicsaday waxaa ku jirta dadkaas waxaa idin sheegayaa 7 qof kaliya ayaa 40 sano ka yar 7 qof kaliya ayaa 40 sano ka yar inta kale waa dad 100 jir iyo ka weyna hadda walaalayaal aan xusuusanno marka halkudhegii ahaa dhallinyarada ku wajahnaa ha dhallinyaradii ku wajahnaa oo ahaa dhallinyaradu ayagu difaacoodu waa fiican yahay war dhallinyaroy isjira cudurkii ha qaadin dhallinyarada weliba cudurka gobolkood hadday neef qabaan hadday dhiigkar qabaan hadday sokor qabaan hadday TB qabaan waa ku dhici karaa iyaga laftigooda oo meel xun buu gaarsiin karaa oo dhallinyaro badan waxaan aragnay uu runta ilaa iyo 40 beri uu weli cudurka hayo waa haynaa haddaba waana dad dhallinyara maxaa jira cuduradaas kale qabaan waa ku xun laakiin dadka waayeelka geysuhu ka garaacaya marka hadalkii aan xusuusanno ahaa dhallinyaro adna isbadbaadi waalidkaana badbaadi ha noqon dilaaga daahsoon arrinkaas waxay caddaynaysaa maanta markaan gadaal u bilicsanay dadkii dhintay in 7 qof kali ay noqdeen dadka dhallinyarada laakiin inta kale waayeelin hadda marka waxaan rabnaa suwaajibna saaran maahan inaanu waayeelkeenna ya inaanu badbaadino waayeelkeennu waa waalidkeen waa aabe waa hooyo waa awoowe waa ayeeyo waa habaryar i waa qaraabo ya waa dadkii wadankan uu ku dhisnaa oo waagi hore uu ku dhisnaa u soo halgamay waa dadka
dhaqaalaha hadduu jiro maanta iyo wanaag hadduu jiro ilaahay ka soo ku ayaga loo tirinayo weey waa markaa waajibna saaran dhalinyaradu waxaan ku codsanayaa markale inay xilka qaataan dhamaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku codsanayna walaalyaal cadwaana soo weeraray cadwigaana soo weeraray aan meel uga soo wada jeesano oo dhagihiina fura oo wacyigelinta ka imaanaysa kaadirinta caafimaadka iyo inta bulshada wax garata ka imaanaysa ya hal maqlo waa la yaabana haddaan la maqlin waa arkayna maanta raadkeedu meeshu nageyn doono maalinba meel buu ka soo bixi doonaa maalin gobolkaas ka soo bixi doonaa maalin deg buu ka soo bixi doonaa waxaa lagu soo sheegi doonaa intaas qof aan meel hebla ku dhimatay intaas NFT ku dhigtay intaas xaggaa jirta maalin kasta markaa waa laga fiican yahay in meedi la tiriyo allah u dhaxariisa intii dhimanaysa intii uu mari karo waa maraya laakiin dadaala la yiri walaa tulquu biidiyakum ila taalukati waxsunu inallaahi xubla muxsiniin waa aayad qur-aan weeye wareedahay xadiisyadii aan xusuusanno hashaadana dabro ilaahayna tawakal hasheen dabrashadeedu waxay tahay inaanu gacmaha iska dhaqno inaanu afka maaska ku qaadano inaanu kala fogaano inaanu masaajidka daangelayno aan saligeena anagu wadano musalleena wadano inaan guriga ka soo weysaysano in meelaha masquulaha iyo lagu weysaysto dhan la xiro in iskuulaadku waa xiran yihiin waa ogtiin maxaa intaaso diyaaradii waa xiran yihiin waa ogtiin maxaa intaaso dhan dhaqaalaha waxa dhaqaalaha iyo mustaqbalka dhalinyarada la taabanaysa maxaa loo sameynayaa waxa loo sameynaya waxa weeye in la yareeyo faafitaanka cudurkan cudurkan walaal waxaan rabaa halkii qofi wuxuu gaarsiin karaa saddex qof halkii qofa saddex qof bal ku dir saddex halkii qofa saddex buu sii gaarsiinayaa marka waa logarithmic progression kor uu sii aadayaa ilaa uu annaga dhan na saameeyo marka waxaan codsanaynaa oo marsane ku celinayna waxa weeye dhegihiina fura wax maqla weliba dhalinyaradooy dadaal badan aalaydinka rabaa waxaa laydinka rabaa inay mas-uuliyad qaadaan oo naftiinana u qaadaan waalidkiina u qaadaan qaranka u qaadaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu